بدل سب کوچیکن که گوبل کسانی مایر کدک مذا عرقابو ایا حرکت سی و دچرای وقتشرای مهرت دقنعی فاشیان استایل و دیبو هواين یا عصریان لغو سمیی عروض و حایسی دو کلا صوبندک تیدر کی یا کبی عیدا ولگا کنای دل کی یه دبدیسا کواسوی کو تلاج شین حلق عیدا لگا فایدیستو مادام مهرت دو کمی تای کواسو چرین که ایکویا لبر تمام مقالات عرقابو این تبدیل نلچان قاده حد به حلقه ی عصری کلمریو. اوجو هرین و حال کسی که الله مایر کدک مذا عرقابو اسماعیل حاج نور یا بر سب کوچین ک جبل کسناج محمد خلیف نور یا ولی به حمله استقیتر مسئولین مذا حداقمیت یا دلیار و کواسو سرد و یه دیو همین تلاجس می مهرت دقنعیه اسلام مرکزی نبرشده اوجو باقی نی کفه ای دستن. وام فرنی حرکت گوینی مهرت قنعیه ویله دهی این انتله ها دو شادیا صالح گوره وحنا لینه الله برکیو تیه دیو دست کبام فعده الله کردیگو این مهرت لغورحیه ایم که کسی کرده ایرگابنا آبانو فرستن نهی وحنا لینه های لغو دیدو هم الله ای نمادو با اکو دیدن مقاله غرفة من مقاله إن الله كريم الله هو بركة يا مهردة أساس الله ويديننا مهردة قنعية وفام لقى فري أي نود عيننا وبر رمضان وبشي خير كقبتي وحن لا إنها إلهية بركة يو غير كدمانتي وعيوه لي أن قبل كا يدق مدع عرقابه عكسه كريان مهرد قيمة له أو قاية له ودريمي كرتان تذكر غير عرقابه حلورين شري این کوچکال سونه دیگه این کوده داد که لیونوسو شکنده گیری مان تو حی موقتا داد که دلک مگاه دور داشی دیگه این کود داشی مهردا سیو کردنه یان سیده وسو کردنه یان مهردا بلعله و حمله آن حی حلو عمیرو حلو یمادو الهی نهو برکهایو دمانتی نو دعاین نو بر رمضان قفکش تو داشی قبل کسی را که دکمه در ارگو حمله نه سیده ایرهر سر حجورو آمینین و تعب کودو جلیین وردو كنو آمنة ومقالة دينا قرحية ومهرات بركة يسان بإذن الله الكريم مهرات الله وبركة يو وحاك الله قدر إياه حق العيد كانت دي قبادة هلقا يبسدو صانا ودردار مهرات دان قنعية فيشن استيل وهرنتي آنو تيراننا نهي إن آنو قار وقفر حسنا هاي إنو كسو كردية مقالة ده قروح إيو استيل عصب iyo dukaan cusub inuu ku soo kordhiyay waxaan leeyahay reer ceergaab sidoo hore loo sheegay dhalinyaradoodu ha ku dayato inankaasi isteelka uu soo kordhiyo magaalada ku soo kordhiyay ciidkuna waa noo ballan hadii la yiraahdo waxaan leeyahay reer ceergaab ku dayda dadka wuxuu soo kordhana kulleyba waynu barakeynaa inagu ilaahay waxaan ay soo bandhigeen iyo alaabtan quruxda badan iyo dukaankan quruxda badan ha u barakeeyo kuwa kale sidana oo kale damacsanna ilaahay ha helisiyo een ma daartan iyo arwadan maanta magaalada ceergaab lagu soo kordhiyay waa bilicdii quruxdii iibkii dhalinyarada iyo wixii ay u baahnaayeen meeshii ka helayeen anaguna waan hambalyeynaynaa waa soo dhaweynaynaa waa ballan qaadaynaa inaan uga iibino caruuraha ciidka waxaan ugu bishaareynaa in loo furay meherad qancinaysa oo sida magaceeda ka muuqataba lagu qanci doono qalabka yaala tayadiisa iya qayaha uu leeyahay kaasoo isugu jira dhar kabo iyo qalab fara badan oo kale hamoogaanina aan leenahay reer ceergaabow dhulka qalaad ee alaabtan laga keenana waa alaab la majeerto oo tayo sare leh dadka idiin adeegaya ka shaqeynayaana waa dad quman oo ganacsigan aad u bartay marka koowaad ilaahay baa mahadle caawa ka isugu keenay marka labaad waxa weeye waxaanu soo caawa daafuraynaa meheradan cusub ee kusoo korodhay magaalada ceergaabo magaceedu yahay qanciye meherada cusub ee soo korodhay cidii furtayba waxaan leenahay ilaahay idin barakeeyo ilaahay kuwo manfac ka hela ilaahay ka dhigo dhalinyarada iyo dadweynaha reer ceergaab waxaan ugu bishaareynaynaa meherad waxyaabihii loo baahnaa oo dhan laga helayo ayaa laga furay magaalada ceergaabo hadday tahay noocyadii dharka iyo kabaha iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen ee quruxda magaalada ahayd meheradan waxa weeye insha allahu waxaan rabnaa in aydan qoto meheradaha bilicda magaalada ceergaabo ka qayb qaadanaya marka ilaahay barakeeyo dhalinyarada furtay iyo familygaba waa quruxdii magaalada waa bilic aad u qurux badan waxaanu ka mid nahay macaamiisha horeba ugu xidhnay meherada dhalinyaradu aad bay ugu xidhnayd intii ay laga shaqaynayay dib loo soo qurxinayeyna
ولا سوقي مركا إن شاء الله وحنا نحل في عم بكوزو بيجنتي كل ما ذن ولا فريد إن شاء الله تعالى وحنا نبغى ذين يا الملكياش يا قنعية سوبر ماركت أو ينوس وكردي نسي ونعكسن يعرون ونعكسن حنو شيء يا بشر يا اللي يرضى إن اللي جح نادو قنعية سوبر ماركت وعرورته يرضى اللي يرضى أي مادان نقل الرحمن الرحيم عا وحنا نبارك إنه نحرك كشرني عروض إنه هري بقول أذيكسن وقاعد يقنشن قنعية قنعية ستيل وحوم قاعد عير قابي قبل كسنة بكسو كردي إنه إنه ديكوريشن قروح بدن وإنه كاستمر كوي كو قنعي كريان يعني مركي يمادان ماشى أي إنه سو كرديين وحنو ما هذا علنا محمد الشادي يو مصالح قرودن تدوينا هرير على القابو حنو قد باقينا إن أي محيط عروضة قنعية اللي دو سو كردي الديكوريشن كسيدا قروح بدن اللي دو كسمية إن كاتان يهنتي dan yarada in isku xilqaantay sida wanaagsan ee dib u habaynta ugu sameysay ee in la jaan qaaday caalamka waa loo baahay meel dhar quruxda kale loo baahna waxa loo baahay meel kale oo in bilicda indhuhu ay meesha soo jiidato marka runtii waan ku bogaadinayaa sidan casriyeyntan ay ku sameeyeen waxaan maxamed saalax guure iyo shaadiye iyo dhamaan ilmo saalax guure aan ugu hambalyeynaynaa best decoration ka dhowr 20,000 ku kacaya ee ay ceergaabo u quureen oo ay geliyeen een erheer ergaaba han inaga waxayna ku waajibo ina saaran inaynu meheradaas ka iibsano dharka maxamed saalax maxamed oo kamid mas'uuliyiinta meherada ayaa bulshada ugu bushaareeyay inay ka faa'iideystaan xilliga ciidda oo ay keenayaan dhar iyo kabo tayadoodu sareeyso ee waxaanu ku soo kordhinay hadaanu qanciyanahay meherada qanciye ee design cusubna ergaaba waanu keenay een dharkiyo cusubna waanu keenay waxaan leenahay reer ergaabo een waxaanu jecelnahay inuu gobolka uu ka horeeyo gobolada kale marka een inaan ka horeyno dhar jaban een qurux badan inaad ku xidhnaataan kasta doonaysan halkan aad keelaysan qanciye oo dhar iyo kaba ah